Soomaaliga ee BBC waxaad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban efemada magaalooyinka qaar Facebook iyo bartan internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal idil ahaantiinba meel walba aad inaga maqlaysaan waa 9 bisha koobaad sanadka 2021 Afrikada bari saacadu waa 2 duhurnimo waxyaabaha aad barnaamijka ku maqli doontaan waxa kamid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee haram cad oo saaka la geeyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo aqalka wakiilada Mareykanka oo faafiyay qabyo qoraal cusub oo xilka oo ka dhana madaxweyne Trump qaar kamid ah Soomaalida ku xaniban Kenya oo doonayay in ay u safraan Soomaaliya oo sheegay inay haysato dhibaato dhanka safarka ah ma haysto safaarad iwadayso ama go'aam hijrayso ama visa siinayso ama idin naxayso wagarata maalin walba waxa la leeyahay waa la buuray laba qof baa imaanay safaarad saareen noqon safiirka waa la celi marka anagu siyaasad inaan dhaxgalna hadda shacabnahay ma aha si una hadla leeyahay doonata aan la saaro iyo dabcan wararkii ciyaaraha barnaamijka waxa isku soo dubariday Axmed Mursal Xuseen anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idin la socodsiinaya ee duhur wanaagsan dhageystayaal waxaase intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC-da Xasan Sheekh Cumar ayaa u diyaar Xasan mahadsanid Fartuun madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyay shirkadda Twitter inay samaysay tallaabo shirqool ah oo ay gadaal ka riixayaan sida uu sheegay xisbiga dimuqraadiga ah iyo qolyo xag jirin ah kadib markii gabi ahaanba meesha laga saaray bartii uu ku lahaa Twitter oo ay ku xirnaayeen ku dhawaad 90 milyan oo qof shirkadda Twitter waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay si hurinta rabshadaha kadib markii Arbacadii la weeraray dhismaha Congress-ka ee magaalada Washington shirkadda Google ayaa sidoo kale meesha ka saartay ab kamida kuwa caanka ah oo bulshadu ay isticmaalaan loona yaqaano Pala abkan ayaa meesha looga saaray si aanu uga qayb qaadan rabshadaha ay sameynayaan taageerayaasha Trump ninka madaxa ka ah barnaamijkan ee Pala ayaa sheegay in aan la aqbali karin hadallada xanafta leh ee lagu baahinayo bartaas 10 caruur ah ayaa ku geeriyootay dab ka kacay cusbitaal dawladdu ay leedahay oo ku yaala gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya caruurtan oo qaarkood ifkaba joogay maalmo kooban qaarna bilooyin ayaa ku jiray xarun lagu xanaaneeyo taasi oo subaxii hore ee saaka dabka uu ka kacay saraakiisha halka ay wax ka dhaceen ayaa amar ku bixiyeen baaritaan lagu sameeyo dabka oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxa sababay nin gacan ka geystay howlaha samata bixinta oo lagu magacaabo Raj Kumar ayaa ka hadlaya sida ay wax u dhaceen ऊपर में तो इतनी आग जमी थी बहुत ज्यादा जमी थी dabku aad buu u weynaa aag dhan waxa uu noqday madow mana aanan awoodin inaan gudaha u galno goobta oo waxba laba arki karin kadib waanu soo degnay inagoo adeegsanayna jaranjarada kooxda damdamiska albaabka ayaanu jabinay kadib markii aanu jabinay albaabka ayay noo suurta gashay in aan badbaadino 7 canug waxaanu isku daynay inaanu badbaadino inta hartay laakiin 3 caruur ah ayaa si daran u gubatay inta kalena waxay u dhinteen neefqabatin qiiq dartiis धुआं जो था उसके कारण ugu dambeyntiina hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku tilmaamay Mareykanka cadawga ugu weyn ee dalkiisa uu leeyahay hadalkan ayuu sheegay Mr Kim mar uu jeedinayay khudbada uu kula hadlayay mas'uuliyiinta xisbiga xukunka haya waxa uu sheegay inaanu rajo ka qabin in Washington ay bedesho siyaasadeeda ku aadan Pyongyang qof kasta oo madaxweyne ka noqda dalka Mareykanka warkii caalamku waa naga inta aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC-da dhageystayaal haatan u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka وهجاك ظهور ونعكسن مركله أي نكب لونه رئيس الوزراء الصومالية محمد حسين روبلا أي شيء إن حكومة ديسو أي جوان ستي إن لجودا جلوه الجلنتا دور شوين كسي عن وقت كلا لوجلو من بويري شعبك الصوماليات هذا الكر رئيس الوزراء أي يمد كدب سيدا موقت مركي أي بربرين وذا هذا الذي لجودوني إن لجو حاليو قلاف كتاجن دور شدا الصومالية جارهان معمولة ذا بونتلان إيو جبلان وديدن سيدا هذا وحيو سعودان دنكا كله مجال ذا
ee beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka degay dhowr diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ee Haramcad kuwaasi oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho lama oga ujeedada ee dawladdu ay ka leedahay ciidanka cusub ee ay maanta geysay beledweyne inkastoo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ay xiisado ka taagnaayeen halkaasi kadib markii dadweynaha magaaladu ay dhigeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan sida ay u dhacday amaba waa sida ay u dhacday doorashadii maamulka Hirshabelle ee uu ku soo baxay Cali Guudlaabe haddaba si aan u helno faahfaahinta wararkaasi waxa hadda qadka Luzi Live ee magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan Ibrahim adiga oo ku bilaabaya shirarka Muqdisho ee u dhaxeeya madaxda federaalka iyo qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada ee aakhirkii la yiri waxa la aadaya doorashada bal faahfaahin naga sii barton Ismaaciil waad mahadsantahay kulamadaasi shalay ayay soo bilowdeen waxayna u dhaxeeyeen madaxda sare ee dawladda federaalka sida madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdi Casiis Maxamed Xasan Laftagareen aakhirkiina muuqaal laga soo duubay hadal ay jeediyeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa goor dhaweyd xafiiska ra'iisul wasaaruhu u qaybiyay warbaahinta muuqaalkaasi codadkii ku jiray waxa kamid ahaa ra'iisul wasaaraha oo hadlaya oo sheegaya in uu dadaal ku bixiyay sidii xal looga gaari lahaa arinta doorashada wuxuu sheegay in uu markii horeba sheegay in albaabada xafiiskiisu ay u furan yihiin dhammaan dhinacyada oo dhan si xal looga gaaro tabashooyinkii jiray waxa uu sheegay in uu arinta darteed u tagay dawlad goboleedyo kala duwan gaar ahaan magaalooyinka Garowe Gaalkacyo iyo Baydhabo sheegay inta inuu raadinayay sidii doorasho loo dhan yahay loo qabto wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan waqti laga lumin doonin shacabka Soomaaliyeed isla markaana xukuumaddiisu ay go'aansatay in doorashada la aado Ibrahim tan beledweyne maxaan ka ognahay sababta ciidamada loo geeyay halkaasi fartun waa usoo laaban doonaa waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha dhegeysiino codka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo arintaasi kaga hadlayay socdaaladeedii aan ku tagay maamulada Koonfur Galbeed Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo shacabka Soomaaliyeed waxa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dawlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii la soo dhaafay si taas looga guul gaaro oo 4 sanado mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa sidaa darteed walaalayaal xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed loogana fogaado wax alla wixii carqaladeyn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17 September 2020 fartuunay markuu hadalkaasi ra'iisul wasaaruhu jeedinayay muuqaalka la soo duubay waxa dhinacyada ka taagnaa madaxweynayaasha Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Cabdi Kaariye qorqor madaxweynaha Galmudug oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu dadaal badan ku bixiyay sidii arinta doorashada xal looga gaari lahaa wuxuu sheegay in ay arintaasi markii hore ka aqbaleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aad uga mahad celinayo gaar ahaan madaxweynaha Puntland laakiin waxa uu sheegay in qodobo uu sheegay in la isla ogaa oo ay ka cabanayeen in markii dambe madaxda dawladda federaalka uu soo gudbiyay isla markaana ay tanaasul ka muujiyeen tanaasulna ka sameeyeen madaxda dawladda federaalka laakiin markii uu dib ugu celiyay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ilaa hadda aan jawaab laga haynin iyo sidoo kale ururada kale ama qolyaha kale ee mucaaradka ah waxa uu sheegay in dadaalkaas ay madaxdu tanaasul badan ka sameysay waa madaxda dawladda federaalka inkastoo aanu sheegin qodobada madaxda dawladda federaalku ay tanaasulka ka sameeyeen markii aan madaxda Puntland Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii la soo dhaafay ku shirnay Garowe waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay waxay ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliland laga wada socdo 3 ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dawladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka
kadib waxaan ku soo laabtay muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare mudane maxamed xuseen roble intaas kadib waxaan dib ugu celiyey madaxweyne siciid deni iyo madaxweyne axmed madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda puntland iyo jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqor oo ka hadlayay shirkii jaraa'id ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu qabtay ee muuqaalka ay kasoo duubeen qaybta warfaafinta ee isla xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinacyada kale ee ku saabsan doorashada gaar ahaan maamulada puntland iyo jubbaland ee uu madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqor sheegay in qodobadii uu kasoo qaaday ay tanaasul ka sameeyeen madaxda dowladda federaalka fartuune waxaa muuqata in dowladdu hadda u qalab qaadatay in maamulada iyada hadda la socda iyo iyaduba inay doorashada galaan inkastoo mowqifka dowlada goboleedyada kale ee jubbaland iyo puntland aanan ogeyn iyo sidoo kale qolyaha kale ee mucaaradka uu ka hadlay madaxweyne axmed cabdi kaariye qorqor ibrahim arinta beledweyne maxaanu ka ognahay sababtaay ciidamada amaba ciidamada loo geeyay halkaasi sida ay noo sheegeen ila ku sugan beledweyne saaka dhowr diyaaradood oo ka tegay magaalada muqdisho ayaa tegay magaaladaasi kuwaasoo siday ciidamada gaarka ah ee la yidhaahdo haram cad ee ka tirsan booliska soomaaliya tirada ciidankaasi tagtay markii hore waxaa lagu sheegay ilaa 150 askari waxaana dadka deegaanku ii sheegeen in la dejiyey garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi gaar ahaan garoonka la yidhaahdo laqayo ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalku ma jiraan oo ku aadan sababta ciidankaasi loo geeyay beledweyne inagu og in ciidamo kala duwan oo kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan sidoo kale booliska iyo ciidamada midowga Afrika oo waliba ka socda dalalka Djibouti iyo Ethiopia inay magaaladaasi joogaan sababta ciidamadan kale loogu baahday ee gaarka ah ee haram cad in magaaladaasi loo geeyo dadweynuhu aragtiyo kala duwan ay arintaasi ka bixinayeen beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu wado inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo dhowr iyo 20 kursi ayaa magaaladaasi doorashadeeda lagu qaban doona marka dad waxay leeyihiin ammaanka doorashooyinka ayaa loo geeyay halka aad ogtahay in magaalada xiisada ay ka taagnaayeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay oo ku saabsan arinta doorashada Hirshabelle ee Jowhar ee madaxweyne Cali Guudlaaw uu soo baxay oo qabaa'ilka deegaanka qaarkood ay aad uga soo horjeesteen isla markaana xitaa ay jabahdi ka abuurantay magaaladaasi duleedkeeda oo nin generaal Xudli yiraahdo uu madax ka yahay marka dabcan iyadoo xiisadaasi magaalada ka jiraan ay ciidankani tageen laakiin ilaa hadda saraakiisha booliska iyo kuwa dowladda federaalkuba kama hadlin sababta ciidamadaasi saaka loo geeyay beledweyne waa hagaag Ibrahim aad baad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo qadka toos ugu jiray qaar kamid ah dhageystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay Cabdiraxmaan Yuusuf Asxaab waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee sheegay in doorashada la gudagalayo maaha arin xilligan ku haboon in doorasho la qabto xilli madaxda qaar ee maamulada wali ay khilaaf uu ka dhex jiro taasina waxa ay horseedi kartaa nidaam fowdo ee doorasho waayo tabashooyin ayaa jira sayid Umar Cusmaan Cabdulle oo Dhuusamareeb jooga ayaa waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ah in la gudagalayo doorashada oo aan cid dambe la sugi doonin sababtoo ah waxa la joogaa buu yiri xilligii lagu balamay in la gudagalo doorashada waxaan ugu baaqayaa Jubbaland iyo Puntland in aysan ka harin dalka intiisa kale oo ay ka soo qayb galaan doorashada waaga kuwaasi waxay ahaayeen qaar kamid ah dhageystayaasheena Facebook oo aragtiyadooda kasoo dhiibanay haatanna haddii aynu Mareykanka aadno xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa faafiyay qaraar qabiyo qoraal cusub oo xilka qaadis oo ka dhana madaxweyne Donald Trump dhanka kale shirkadda Twitter ayaa sheegtay in ay gabi ahaanba hawada ka saartay ciwaanka madaxweyne Trump wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo faahfaahinaya
shirkadda Twitter ayaa sheegtay in go'aankan ay gaartay kadib markii baaritaano lagu sameeyay qoraaladiisii ugu dambeeyay ee madaxweyne Trump uu soo dhigo bartiisa Twitter. Waxay shirkaddu sheegtay inay jiraan walacyo laga qabo halis sii horin karta rabshadaha haatan ka taagan Mareykanka. Talaabadan ayaana imaanaysa iyadoo maalmahanba shirkadaha online-ka ay meesha ka saarayeen ciwaanada baahiya erayada kicinta ah ama dhibaato horseedi kara gaar ahaana taageerayaasha madaxweyne Trump. Qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Mareykanka iyo dadka caanka ah ayaa muddaba ku baaqayay in barta Twitter ay gabi ahaanba meesha ka saarto ciwaanka madaxweyne Trump. Marwadii hore ee Mareykanka Michelle Obama ayaa khamiistii barteeda Twitterka shirkadda kaga codsatay inay joojiso qoraalada Trump ee dhaqan xumada ah, sidoo kalena gabi ahaanba meesha ay ka saaraan ciwaanka madaxweyne Trump. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedeynaya madaxweynaha xilka ka degaya dambiyo waaweyn iyo kuwa fudfudud oo ay ku jirto kicinta kacdoon shacab. Afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa sheegtay inay sii wadi doonto ololaha xilka xayuubinta Trump haddii uu madaxweynuhu si shakhsiyan ah isku casili waayo. Trump ayaa lagu wadaa inuu xafiiska ka tago 22 maalmood gudahood. Afhayeen u hadlay aqalka cadna waxa uu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha ka hor xilliga loo asteeyay ay sii kala qaybin karto dalka Mareykanka. Mid ka mid ah xubnaha sare ee golaha wasiirada Mareykanka oo aad ugu dhawaa madaxweynaha ayaa ku biirtay liiska dadkii dhawaan iscasilay sababo la xiriira khudbadii uu madaxweynuhu u jeediyay dibadbaxayaasha ka hor inta aysan weerar ku qaadin aqalka Koongareeska. Xogayaha waxbarashada Betsy DeVos ayaa sheegtay in laga haboonaa wixii dhacay Arbacadii. Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaana cambaareeyay qalalaasihii ka dhacay magaalada Washington kadib markii aqalka Koongareeska ay weerar ku qaadeen taageerayaasha madaxweyne Trump. aad buu u mahadsan yahay xasan sheekh cumar ayuu kaasi ahaa warbixintaasi inoo soo jeedinayay. dhegeystayaal halka aad weli naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC. ka dhegeysa BBC Somali mobilkaaga raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com. qaar ka mid ah Soomaalida ku xaniban magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay inay haysato dhibaato kuwaasi oo doonaya inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan heli karin warqadda Go Home oo ka caawinaysa in ay dalka ka baxaan maadaama ay xiran tahay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Arintani ayaa salka ku haysa khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ugu dambeyn amaba keentay in dowladda Soomaaliya xiriirkii diblomaasi jarta Kenya. dadka Kenya ku xaniban waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Muuse Mayow, wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayuu u waramay oo weydiiyay bal waxa ay ka cabanayaan. muddaan halkan joogay haddii ilaahay ku rooyahay aan wax fiisa ay safaaradna aan furnayn waddankiina aan u baahnay inaan ku noqono sidaan u cadibanaha meelaha farna male waddadii lama bareeri karo xaaladeeda way iska xun tahay oo haddii ilaahay ku rooyahay bahala galayna noqoto dhan kasta safaaradii kama hayno oo waa xiran tahay oo dowladii wax xiriir ma jiro waxa weeyaan wax noo danaynayna ma laho haddii ilaahay ku rooya oo ka fakarayo anigaan kula hadlay kaliya maaha dad badan ayaa dhibaataysan intee doonaysa inaad u safarto marka Soomaaliya waddankeygaan rabay Soomaaliyaan ka imid Soomaaliyaan ku dhashay dadkii meeshay degan yihiin haddii ilaahay ku rooya waddankiinaan ku noqdaa raba mideeda kale hooyadii xanuunsan oo si aan uga taga aan lahay oo laleeyahay isbitaal la geynaa intaa la geynaa lasii wado lasoo wado meeshaa laftirkeeda jiidka iska xiran dhibaataa jirto marka wallahi ma aqaan mideeda kale ani keliya maaha dad badan aa jiro oo dhibaatadan qabo waalidiin waaweyn dad caruur ah dad isugu jira xaasas nimankoodii haddii ilaahay ku sugahayeen marka dhibaato fara badan ayaa jirta awalba waxaan waa safaaradii dowladii wax maslaxa jirta hadda wax maslaxa ma jirto mar haddii dowladii ay heshiin waayeen shacabkii baa dhibaato ku qabno inaad dalkii u laabato oo aad safarto maxaa marka ka hortaagan waxaa iga hortaagan ma haysto safaaradda iwadayso ama goohom ii jarayso ama viisa isiinayso ama iga naxayso way garatay maalin walba waxaa laleeyahay waa la guuray laba qof baa imaanay safaaradda saanay noqon safiirka waa la celi marka annagu siyaasad inaan dhex galno haddaan shacab nahay ma aha si una hala la yeelo doon hataa hana la saaro waddankeena inaan tagnaa rabnaa goohomkan aad sheegayso bal dadka ku dhegeysanaya u sharax muxuu yahay sideese loogu safraa goohom waa kelmad ingiriisi oo gurigaaga ku laaba ah talyaani markii loo dhigana laasha basaara la dhahaa dhaaf ha iska tage waa talyaani goohomna waa ingiriis waa qofkan maadaama uu gurigiisa u noqonayo waana emergency flight aa la dhahaa dadka oo meelaha saas ugu xanimo goohoma loo jaraa safaaradahooda ayaa u sameeya oo dalkooda u joogo annagu marka waxaan dareynay inaan safaarad qabin goohomna aanan lahayn halkan aan noolan karin Soomaalidu siyaabo badan bay waddanka ku joogaan oo qaar waa qaxooti qaarna baasboor Soomaaliga ay waddankan ay ku joogaan marka adigu maxaad ku joogtay waddanka
baasaboor Soomaali. haddaad marka baasaboor Soomaaliga haysato dalku galkeena uu ku saaran yahay maxay tahay waxaad doonayso hadda mar haddii aad fiisana doonan karin oo ka dhaco oo haddii Ilaahay ku rooyahay aad waxna qabsan safaarad aan la xiriiri karin go home iska qaadanay markii waa runta qofka qaxooti qaar ku joogo qaarka kalena waxay ku joogaan baasaboor ajnabi ah laakiin dadka go home ka qaato waxa weeyaan anagoo kale Soomaali baasaboor soo galay viisa soo galay oo viisa ka dhacay waxa ugu soo celiyay waayay wadankiina ma laaban karno mushkilooyinkaas ayaa jirta go home kan imika aad sheegayso markii hore yaa bixin jiray safaaradda bixin jirtay maadaama safiirka uu joogo ama qunsulka qaladii shaqeynaysa ama safaaradda uu joogo waxay ahaan jirtay in la yiraahdo hebel hal wadankiisa ku noqdo tigidkaas baa jaranay no passport waa warqad xiriir ka dhaxayso labada dawladood qaasatan dawladda Soomaaliya ayaa xoogeeda sameynaysa marka laga soo tago inaad u baahan tihiin waraaqahaasi guri noqoshada ma jiraan qaabo kale oo aad ku safri kartaan haddii ahaan leed xitaa inaad gaadiid ku safrtaan aad baan uga xumahay wax baabuur ah oo jid mari karaan bajirinba mar haddii qoladan laga dhaxbaxo roob da'ay iyo ilaahdi ku roo qolo kale jidkiisa joogaan magacooda hadda sheegi karin wala dhibaato badan ayaa jirta dhulka marka sharci adoon haysanin ama aadan lacag aad u haysan dhibaato badan ayaa jirta hadda aan ka hadli karin ma garan maxay idin qorshaha marka wallahi waxba ima qorshaysna haddaan meelaan ka hadla aan heli karo caalamka noqoto ama dawladda aan la hadli karo waxaan oran lahaa wadankeena aan u baahna haddii dawladdeena noo danqanayso ilaa anaga iyadaa naga dhaxaysa moogta kuwaan hadda aan deganahay waxaa la leeyahay dadkiina iyo safaaradiina aada mar walba kiraya haddii jidka haddii lala qabto lacag iyo waxbaa nalaga qaadaa oo ahlaaliisha marka waxaan ka codsanayaa dawladdeeda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan inay wadankeena dadkan xiriir ugu yeelaan oo dhibaatada naga bixiyaan oo go home noo sameeyaan safaaradda noo furaan kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Mayow oo u waramayay wariyaha BBC-da Bashiir Maxamed Caato dhageystayaal haatan ku soo dhawaada baafintii baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC-da magaalada Nairobi idinkaga soo tibinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caasha Saciid Xasan Caasha mahadsanid Aligo baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco waxay baafinaysaa Yurub Cali waxa ugu wardambeysay ku sugan Yemen 2010 haddaba haddii ay maqlayso Yurub Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Fayza Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Liibiya sanadkii 2007 haddaba haddii ay maqlayso Nimco Faarax Ciise ama bay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayza Faarax Ciise ayadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Kaltuun Ibraahim Raage oo joogta Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Sacuudiga 2006 haddaba haddii ay maqlayso Maymuun Ibraahim ama bay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Hinda Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002 haddaba haddii ay maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf ama bay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinda Xasan Yuusuf ayadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Fawziya Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naciima Xasan Maxamed waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Kenya 2003 haddaba haddii ay maqlayso Naciima Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fawziya Xasan ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2005 haddaba haddii ay maqlayso Bilhaan Guure Maxamed ama bay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed ayadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Burama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baladweyn 2004 haddaba haddii uu maqlayo Cabdiqaadir Maxamed ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burama Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurta Colaad Bile waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ethiopia sanadkii 2013 haddaba haddii ay maqlayso Nuurta Colaad Bile ama bay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile ayadoo wixii
waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco. saalax haaruun cilmi oo jooga buuram waxa uu baafinayaa sahra haaruun waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan yeman 2015 haddaba haddii ayna maqlayso zahra haaruun amabay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo saalax haaruun iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco. nuurto xuseen cusmaan oo joogta burco waxay baafinaysaa ismahaan xuseen cusmaan waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ethiopia sanadkii 2007 haddaba haddii ayna maqlayso ismahaan xuseen cusmaan amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo nuurto xuseen cusmaan iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco. deeqa axmed bulbul oo joogto burco waxay baafinaysaa aamine axmed waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ethiopia 2010 haddaba haddii ayna maqlayso aamine axmed amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo deeqa axmed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay buurama. ruqiya cawil maxamed oo joogta burco waxay baafinaysaa zamzam cawil maxamed waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010 haddaba haddii ayna maqlayso zamzam cawil maxamed amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo ruqiya cawil maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco. hibo cumar cawad oo joogto burco waxay baafinaysaa mustafa xuseen waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018 haddaba haddii uu maqlayo mustafa xuseen amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo hibo cumar iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay buurama. qadar cabdulaahi cusmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa khadiijo cabdulaahi cusmaan waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka sanadkii 2019 haddaba haddii ayna maqlayso khadiijo cabdulaahi cusmaan amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkeeda hala gaarsiiyo qadar cabdulaahi cusmaan iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. daahir cilmi cabdulle oo jooga buuram waxa uu baafinayaa cusmaan cilmi waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2015 haddaba haddii uuna maqlayo cusmaan cilmi amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo daahir cilmi iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay buurama. cabdulqaadir axmed cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa maxamed axmed cali waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015 haddaba haddii uuna maqlayo maxamed axmed cali amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo cabdulqaadir axmed cali iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. cabdi muuse yuunis oo jooga buurama waxa uu baafinayaa xasan muuse yuunis waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015 haddaba haddii uuna maqlayo xasan muuse amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo cabdi muuse iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay buurama. isha maxamed cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah maxamed cali saciid iyo maymuun cali saciid waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018 haddaba haddii ayna maqlayaan maxamed cali saciid iyo maymuun cali saciid amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkooda hala gaarsiiyo isha maxamed cali iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. maxamed axmed cabdulle oo jooga buurama waxa uu baafinayaa xaashi axmed cabdulle waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia 2010 haddaba haddii uuna maqlayo xaashi axmed cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo maxamed axmed iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay buurama. cabdulaahi cali yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa cusmaan cali yaxye waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018 haddaba haddii uuna maqlayo cusmaan cali yaxye amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo cabdulaahi cali yaxye iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. bushra cumar oo joogto buurama waxay baafinaysaa baxsan cumar waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008 haddaba haddii ayna maqlayso baxsan cumar amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo bushra cumar iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco. leyle cusmaan maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa cusmaan maxamed yuusuf waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 2000 haddaba haddii uu maqlayo cusmaan maxamed yuusuf amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo leyle cusmaan maxamed iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. najax ibraahim oo jooga buurama waxa uu baafinayaa Roodo Ibraahim waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003 haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo najax ibraahim iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay buurama. asli kadiye maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa daawud xasan sabriye waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010 haddaba haddii uu maqlayo daawud xasan sabriye amaba ay jirto cid garanayso fadlan warkiisa hala gaarsiiyo asli kadiye maxamuud iyadoo wixii waraa
waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. hibaaq cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010 haddaba haddii ay maqlayso Sucaad ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo hibaaq Cabdiraxmaan ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Boorama. Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019 haddaba haddii uu maqlayo Maxamuud Cumar Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bakar Cumar Cali ayadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. Aasiya Kayse aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse waxa ugu wardambeysay sanadkii 2010 haddaba haddii uu maqlayo Mahad Kayse ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aasiya Kayse aadan ayadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco. baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Firdawsa Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadkii 2019 haddaba haddii ay maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Firdawsa Maxamed Cabdiraxmaan ayadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Kismaayo. baafintiina maanta waa naginta baafintaasi ayaan ugu dambeysay idaacadeena duhurnimo waxaa inoo balana saacadu marka ay gaarto 5 galabnimo inta ka horeysana nabaadiin.